marka ardayday marka hore soo dhawaada insha allah dhammaantiin soo dhawaada insha allah soo dhawaada dhammaantiin soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada insha allah mar dhowa bilaabayna haddii la egmo liidanada waxaan ka codsanayaa especially subtimiska inay ardaydii kusoo macsuumaan ya in la isgaarsiiyo fariinta oo ardaygii wax islahayaa uu zoomka soo gala galabta ay su-aalaha kale waxaynu noqon doonaan maalinka isniinta insha allah maalmaha isniinta arbacada iyo khamiista ayaan ugu talagalnay inaan ardaydan caawino su-aalo naga jawabno maalinka sabtiga berito isagu waxa weye waa maalinka prestationka arday loo qaban jiray si guud arday kastoo soomaaliyeed oo daafaha caalamka jooga barnaamijkii la faansiiyo marka zoomka maalma ayay kala leeyihiin maasha allah waxay gacanta u taagan tahay darto arday badan baa muuqanaysa maxamed cabdisalaam cabdilaahi ikraam caabi asma iyo cali oo boorama joogta muna oo yigsi ah intaas gacanta u taagantahay yaa kale oo diyaar ah oo gacanta soo taaganaya oo diyaar u ah casharadii uu soo bartay in su-aalo laga weydiiyo si loo hubiyo aqoontiisa yaa kale oo diyaar ah safa maxamed baa gacanta soo taagatay iyadana maasha allah waxaa kaloo gacanta soo taagatay faadumo maxamed oo ka mid ah higsi maasha allah kow labo saddex afar shan lix toddoba toddoba arday baa diyaar u ah inay casharada su-aal laga weydiiyo oo xifdisan casharadii maasha allah yaa kale oo diyaar u ah waayo nambarkaasaan qoraynaa dabeedna wixii dambe hadhow gacanta taagtaay waxay dib ugu dhacayaan maalinka isniinta insha allah xisada wadaag saar waxaan rabaa inaan qorshayno mogta adduunka qorshaa lagu shaqeeyaa yaa kale oo diyaar ah oo ka soo baxay qolka wadada cagta saar level one oo ku jira qolka questionska life questionska ama technical intermediate ka baxay oo dhameeyey casharadii halkaa ka laga tijaabiyey oo qolka marka life questionska ku jira sidoo kale waxaan rabaa inaan idiogeysiiyo caawa waxaynu leenahay facebook live sheekh axmed jowhari ayaa markaa wareegii labaad ina ballamiyey marka liveka facebooka caawa wayn lasoo camira insha allah lasoo wada galaa soo la garan maayo facebooka uu leeyahay sheekh axmed jowhari facebookiisa facebooka caawa lifeka laga qabanayo inta ardaydan suginaya rabaa inaan isiidso insha allah isiidso anigan soo sheer gareeyo already ama facebookayga haddaad soo gashaan facebooka sheekh axmed jowhari wakaas marka mar labada aan caawa macsuumana insha allah sheekha allaha barakeeyo wuxuu jooga ingiriiska wuxuuna rabaa barnaamijka in loo waadixiyo ummadda soomaaliyeed daafaa caalamka joogta su-aalahoodana si lifea looga jawaabo ama wejiga weji looga jawaabo haddaad u jeedaan facebooka sheekh axmed jowhari wanwan isoo qora wanwan isoo qora haddaad u jeedaan facebooka sheekh axmed jowhari ee caawa aynu kusoo geli doono lifeka insha allah erson forgis ayaa caawa iskale facebooka insha allah marka dhammaantiin waa inaad facebooka soo wada gashaan oo marka aad sheer wada siisaan sidoo kale walaalaha su-aalaha soo qorayana aad uga jawaabtaan oo ka jahil saabtaan waayo qaar baa khalad badan aaminsan si khaldan waxa loogu sheegay marka insha allah inaad wada caawisaan baa laydinka rabaa oo aad dadku u jawaabtaan haddii aan la idmo oo qaabka aynu wax u barno ummaddana aad gaarsiisaan waa hagaag faadumo ayaa yara gacanta soo taagtay mukhtaar ibraahim ayaa isaguna gacanta soo taagtay waxaan rabaa inaan markale ku celiyo oysiska casharka maanta wuxuu ku saabsanyay waxa weye wax kale maaha waa ardayda ku jira qolka life questions walaal haddii aada qolkaa ku jirin gacanta daji haddaad ku jirtan baan chance kusiiy maasha allah waa hagaag weli ardayda ayaan sugina waqti siinana insha allah si ay uga wada faa'idaystaan insha allah ha ardayda keliya gacantaas soo taagato insha allah daba inay su-aalaha la weydiiyo inay ka jawaabo qofkii kale gacantaas ka dejisto insha allah goob joogaha ka noqdo saaxiibkeena alcadaala ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka oo joogaa magaalada burcod gobolka tobdheer
إن شاء الله سيئو مركا كلمدة أرضي ذا برقلين تاه يففرتانك وإن شاء الله الله أفره عبد الله العدالة صاحب سوره إن شاء الله أد يا أدو ما سنت هاي إنجنير أد بانو سلام يا جدهان والله لحك لدون تيم تا سمفوركس كتيرا قول كان محيصدان لايف كا وحويان برامج كي مهم كها Life Questions and Answers سؤالو يتوابة توصى أيا ينور صعودة حويان أرضي دورة أيا سوق دفتي ما شاء الله أرضي كلاب بدن أيا نسوق دبين وحا ندوغل قفضنا أدامنا هرير سيد أرضي دي مارحتي سوق دبين إيا صوي كاني إن شاء الله أرضي وحا ليفل كيسكن إيا سؤالها كان إيا حيوها كنسكو قوفلان ميل لغي هلا مترتو وركن روتك هالينو ميل كلي anywhere in the world أما any other group أو أدوح عصور لك هلا سمجرتو oo saar ku qabanayo wax isku ku qabanayo group ku sameeyo waxaanu hawla laakiin maxaa la doonayaa dadaal baa laga doonayaa dhamaatiin dadaal baa laga rabaa ma sha Allah dhamaatiin dadaal baa laga rabaa waxa weeyaan ardayda ee soo gudbi hadda levelka kubad jooga iyo ardayda kale waxa la rabaa inay soo gudbaan baa la doonayaa oo da yaani waqtiga ka faa'iideystaan midda saad iyo aad muhiim ah ee arday badan baa gudbtay ma sha Allah oo su'aalaha kan ka jawaabay ee wulibaana su'aalaha waxa weeyaan waabay dhudhuu yihiin aad bay u fudiyihiin ma sha Allah qofka su'aalaha ka jawaabin waxa loo dhakaa qof soo diyaar garoobay ma aad ugu soo diyaar garoobin baa loo dhakaa marka insha Allah dadaal muujiya kartaha la muujiyo macallimiinta iyo nidaamkooda ha loo hagaajiyo insha Allah ismaartay aynu hore ugu sii socono hadii Ilaahay ka dhigo ee dadkii aan soo gudbin hal xisaab insha Allah si maartay iyaguna ay ugu dhiiradaan inay soo gudbaan way hey en walaalaha kala duwan waxa weeyaan su'aasha marka lagu weydiyo ee waxa muhiim ah ardaygu inuu ugu yaraan haysto qalin iyo buug si maartay su'aasha macallinku marka weydiyo baa uu note gareeyo kadibna uga jawaabo haday tusaalahaan tahay goobo galiyada lafteedana mid aan shaqo u sameeyo waan qofkii marka uu maartay u diyaarsan yahay qalinkiisa iyo buugiisa u diyaarsan yihiin adiga laftaada waxa la rabaa su'aasha inaad ka faa'iideysato su'aasho qofka ka horeeyay la weydiiyo isku day inaad adiguna maskaxda aanan ku qabato insha Allah si maartay loo soo gudbo hore loo soo gudbo hadii Ilaahay ka dhigo nidaamka waa nidaamka ugu qurux badnaa weeyaan engineer insha Allah dhankaaga weeyaan waa yahay saaxib Cabdullaahi Cadaal aad iyo aad dalma santa Allah ku barakeeyo maanta waxaan arkay shaqo aad u fara badan ayaad haysay oo waxa weeye tii san foodashada aad haysay Allah barakee guulba ku rajaynaya saaxib waana in liidahadu balcidda ay ka mas'uulkayeen sabtimiyada ay mas'uulkayeen wayna si gaar ah u warhayaan waa inay qolalka ka warkeenaan wadada cagta inta arday ay kaga jirtay sabtimkaaga ah inta check out ku jirta oo live question ku jira waa in laga daba tagaa ardayda arday waxa soo jaanay sidii madrasiyi waxa rabay idinku waa inaad u dhagan ogolaataan oo maqashaan liidahada idinka sareeya ee soo wacaya ee idin wareysanaya nimad waxa way adiga ayaa lagu dadaalaya xitaa ardayda xitaa aan xisada maanta ka baxay ee dhex fadhiga galaaskan hadalto waxay taa way ka faa'iideysanayaan su'aalaha ardayga la weydiinayo ka faa'iideysanayaan cilmiga iyo maskaxda ku qabanayaan way wax xifdinayaan ba nimadu waxa way afarta level ay waxbarasho ee IML ee Sunforex inaan isku waafaqsanahay waa inaad meel saartaa afarta level haddaad xifdisid marka suuqa sidaad doontid ayaad ugu galgalanaysaa istaraatiijiyada aad doontid aad u sameysan karaysaa meesha hawsha ka tagan tahayna waa basica waxaad ka saar iyo qolalka level 2 iyo technical ku yaal haddii inta iska noolaysid hadda qolka level 4 ku waab saamaysid waa level 4 wixii basic uma lagu sii ugu jeegan insha Allah aan raba marka intan wali arday isugu yeeyo gacan taagaysa ee alxamdulillah haday maqalso oo aad gabadhii dhigada joogto waddanka Dubai waxa lay Dubai joogtaa ee inay kelmad dirigelin insha Allah haday la socoto waxa qof baan faraxad ku yahay aan dikuun magfoon waan furay malaha cilmiga jirta talo soo xageeya oo ka xirmaya marba xagga magfoon ku dhufay waxaan kala siinaya kaltoon Hussein oo joogta magaalada Hargeysa kaltoon aad bay u dadaasha gabadhaasi kana ma tiimka horseed kaltoon daa magalta insha Allah ee kelmad
كلمات إن شاء الله. على مستاحه مستاحه كلمات سينية وشفتي معايا برمة انت عن سؤالها اللي قلنا ان شاء الله دايما غلط مستاحه كلمات ان شاء الله. السلام عليكم اللي مغليا سيف يا عمر هم الاورال اتشنا راديا دود ماد سنتهاي رمضان كريم بالله دمان تيم كسون فوريغس كلي كلمات دي واحد تهينا طبعا صور ويو ولا على عصبة مدد مدن بيسي صور قلي سن فور جستيم وحلوة بهاي يقف كمرك وصور قلو وآية ملسك دي وانجليو كل كابين وهرع عشرة كابل أبو واحد أركيسا هرت مرك ليدر تها وحياة بدن بالله كل ميسا واحد أركيسا أردي كوتشرا لبات تدبات تحت تدبات وكلاس كي كوباد دحفريا تاسينا ديوا مو وناكسنا مرك أردي وحلوة بهاي هاي وإنه دذال ديري مرك هرا لي ما دو مرك أردي ولا ورت قرشها كودرسو مرك إسكدي وانجلس أيامل واحد يبسته وأقون أقون بعد يبسته أقون تاد يبسته وحلو بهاي هاي إن الوقت يقوه هبوك قصة دحتي إكرتو كيو معلمين تديار كويهين ليدرس كاي مرول بكو جرب تاعين أذى جينا دب سكرة بتم معها كل يوم فارغ استين نقف في دذالي ولا سي تيريا مرك أردي ده وحلا هاي أردي ولا وبا كلاس كوباد أفلاتن كعشر واحد كده ما ينكرته هدية ده شو تدبان واحد كده ما ينكرته إن خير وصدح عشاء أردت قارب حتى واحد كورني الله بعشاء كده مي توقف كله بعشاء كده مي وقف كله مي ده عادي منوت كده ما ينكرته مرك هلا دلاله كلاسي ده كلاس كوبادية كلاس كوبادية كلاس مستحاد بأردت إن شاء الله حرشين كسوق بدوران كلاس كبرت كالكم عن شرعي من دونان هل كمرك أردت بما ده كله واحد بدهم باو كلا عضانية كاد بدهم تسنتين وهي هاي نبيها يا مدى نستيحه كلمة عاضل في عنا هو شيء نسيه ما شاء الله الله أكبرك اليوم يكون سبتها نستيحه من هذا البرمة وأنا اللي درد حاك سبحانه وهي قيمت سؤالها يبقلتنا إن شاء الله مخرم حكورة كمية مع الأحمد عبدي ومقى سؤالها قيمت وورس شنطة عرضي وورسة قادم دونا كيف من شنطة كيف تبحى قادم دونا مع عبد الله حضي عرضي سؤال أنا أحمد بأكون لغم دونا إن شاء الله نتيجة نسيد هرابة مركة سؤالنا مع الله قالونا واقع دونا أرضي كسا سيدي ولكن عبد الله العدالة وكل واتشي بوه يقل هذه أصدق سؤال اللي ويدينا اسكت دايما فهموك وهي سؤال هو جوابته بركدني هذا السؤال شباب سؤال يقول علي ورسا اسكت دايما فهمت جوابته بركا هنا هو باهن وقت هو صلاة قلنا هذا ما كنتش انا ساعدي وتنبيه افرجع يا نور ان شاء الله مركا جوابته اكون رفن هذا قال السؤال ممكن بكت جواب هذا قال انا هسليم لما لا سليم تنبيه انا حد اربعه ما كنت جواب ساعه هذا دقدق انا اخبرته هم باوني مثلا تعالوا صعنا وتاس ويا ما انت دي ادب ويدي بلا ما انا هذا يا كبد انا ادب ان شاء الله وهي يا جماعه عبد الجعد بكون تاغنت هاي احنا عبد الناصر ان شاء الله. السلام عليكم السلام يا دمان اصحاب طريقه عطيره يا معلمين يا خيارتك ترتاح حيصدينا مانتا بعد الصالان ان شاء الله تعالى وحنسدي دونا الى سؤالها هريب بدقلو رمضان مبارك بعدي ارضي الكوبات ونقن دونا اكران عادي سي كل يوصلك الهرتاجين قعنتها ومبارك القريب ساس ومبا درس عندهم قف صور تابين دميسي مترو قف دميسي صور ليسي مترو كان عابي وابوه ريسا يدانا مشبان فلوسي دين جاي اكرام ولا من مقلصة ارضي قوحي يقوب بلاد ها استاذ السلام عليكم رمضان كريم مقا عادي ولا الكلاس كاد كوتشرتو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله سيفي عمكم مغليا أستاذ وحن اللي ده كان أحمد عابي شوكت مقالة قروة وحن كوتشي لا هوريال تيم وحن هاي تكنيكال انترميديا هذا ده لوسو جود بيه كويشن لايف كا غلاب تاي رمضان كريم بعد لي دمان معلومون تلايف كوتشي دي هذا ده وان سلام يا ولا روح حد يشيك تا إكران ليفل كات كنت اشتاق على الشبح الجري يقول على دور عليها تيجن ليفل كوهان هاي تري تيجن كلا انترميديا واي ولا الآن سؤال أكون بلا جرا توالان إن شاء الله تقول بدون تام بس سؤاله توالو هو يسكت هو بين روح يجيب له شيء بدون سؤال شيء بدون روح نقول إسا
shallow retracement tii waa maxay? Yeah. Shallow retracement. Shallow retracement. Igu soo celi su'aasha ustaas. Shallow retracement. Ah. ما فهمي سؤالش أستاذ سؤالش ما فهمينا بل يقول سؤال شالو تريس من تيوى محيوى جات هنا وصوفا شالو تريس من وحن عشر سوري قاني يوكو ما سؤالا ما قرانا يا أستاذ سؤالش هاي سؤالش اللي بدأ الخلودية ولا Elliot Webb in the way for the year. Yes, sir. Elliot Webb in the way for the year. Elliot Webb, so much better than easy. Why Mr. Webb? Why Mr. Bakar? Coral Kusawa Gorman, Fahmish. I'm a Mokumagali. I can't go guy. Why your chart can walk on so far? Elliot Wave who are in his wave. Elliot Wave basic as on my house tag. Ah. Elliot Wave basic and we have a silo so gosha kaina ya. In a dog at it, so go buy a missile area. So got Mr. Strong give a Mr. Week in our got it. Why? Who could be correct? So I should start with Huayan. Yes, then. So I should start with the aura, Nikra. How's that? Hadisha, the color, the hair, the hair, the color, the color, the color, and the high week is color. Hello, Yadam. qaybta dhexe wiig hayga aan u dhaxaysta waxa loo yaqaan bundles bundles ah ay aad ma tan thank you waxa qofka labaad waa asma asma I'm going to go to the hospital. magacaaga iyo xaaladda ay ku gaabi doonta leefalka maraysay group ka tirsan ma magacay waa asma abdirahmaan saban joogta magaalada buur ma waxaan ka tirsanahay teamka halgan waxaan marayaa dhusri alaan ma sha Allah oo iswaaha aan bilaabo nay iliyo tweet go im sawi iliyo tweet ha ايه اللي يتويفك مع الوحوين اللي بويف بيين اللي بويف واي سواشي الى لابات فبناتها سوى قرانيسي يا فبناتها محاكري صدق فبناتها فيبس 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 ها نمبر هذا اغنيه يمسان ايش يا بابا صدق ده نمبر اغنيه يمسان انا لاواكم الى ايش يا بابا قولي عمرك في تريس من تيجي الصوان قرينا بحضور مين سنة اللي الصوان برضو بني مع العشر كم من أركنة عشر كفت معتها يقول ترين بعد عشر كان وعشر كان يجي يتويت والباقي ده الصوان ما بحضر يقول الباقي ده الصوان قرينا ويا أبتراك يا دان تراك أبتراك دان تراك عمله سؤال شنو صدحات؟
handle qaybta dhexe waxa loo yaqaan hatri maal handle handle suma garanaysi ha qaybtiisa dhexe ma garanaysa qaybtiisa dhexe awra no معلم ايوه ثانك يو اكبر ما انت طيب وحين بدنا نطبق صفحات اسماء يا اكرام نادي ومنتين يبا علي بك هيبا ولا المقلي صاحب ها والله لونك مقلي افي مقشا سودو ولا المغا عاد وهيبا مقالده جوجتي غروب كترسنت حي يلي قلب قرشوز كترسو مغا عيب وهيبا علي لوكيشن كيغنا وابورنا تيم كان كترسنا هينا وهيسي هيسي ما شاء الله سودو سواش توبادن ويدينه وحويان يليو تويف وايم سويف واشن ويان واي سوا شي دا لواد فبنات نمبرهدو ديو مسافي بس كان دي شي كرسا يا تسعد بالمعلم فبنات سو ما غرانيسي ابيشا ابيناتو ما بيبيسكا في بيس ويان في بيسكا بيبيس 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 فبنات فابيناتش فابيناتش بيبي هي ما محاكو شيء يا مركه ان كاب درت ما يما عليك ما يا كوب درت بالمنشستر هي هي تويتر وحديث شتا كندل قيبتي سدح وحل له هذا كندل قيبتي سدح بوري سوا شادي مسدنا كويتيل يا وقتي لبعض تيس بحق اسو ماها ها شالو بتريسمنت ورد ما على سؤال شاي بدل مبان أرد ما يبدل أدمت شرتي ماما ديجين بو ماما ويتر تبع 10 10 هذا وحي كو جرتا اي ام ال او ولي ب 10 كيمي كون بي كو جرتا ايليوت ويفكا ايليوت ويفكا ويفيسكا دول با غابا وحي نوقدان لبا ميلود بي كاسو نوقدان قارنا وحا ليرا شالو قارنا سو نوقشودو وحا ليرا دا ديبر با ديبر تريسمنت يا شالو تريسمنت تا انت هكا بدون ما لامس يشرحي كاريا واي قد ما عدسنت هاي ولاد هاي هاي اسكت ضاي ناوي كنت جتاي نور عادي والله انت مو جتا صاحبي في انا تسمي تاسي كنت جتا انا تسمي بيسك معن ماي مقشا ماي مقشا ولا ماها مرنا كروكا عي مرنا هوسو دعايا ثانك يو مرنا اب ما اب سمينا مرنا داون ثانك يو ما تسندوا وحانو بيا منى مونا نقول بيها مونا ما قد مقاشا معنا تفي عمى قوم اخلاص ودو ما قد عادوا لما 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 قد عادوا
اوكي السلام عليكم دمانتين رمضان كريم معي من حسين عبد الله كانت رسنتين كهيكسي لوكيشن كيقولوا راه هرقيسة دمان مع ارضيه يا معلمين تك شفت جروب كان اديات ام سلامة يا وانت مقله يا سفيان طيب سؤالها مبلغ ها بسم الله خذ بلعبك افتح كوي ساشي لك الحويان امتي فرقه هي تريدي فيو محيط كردوية محاط المعلن امتي فور هي تريدي فيو محيط كردوية ان امتي فور هي تريدي جروب ان فيو وحبمك ان كردوانا وحويان امتي فور كو وحويان اندكيتر كي ادلسو دقيسي ee ku tusayay waxa weeyaan halka aad kolba kala soconaysoo kolba suuq halku marayo waxaana waxa weeyaan toolka ugu muhiimsan ee aad lacagtaada gelinayso order gareynayso kana kala soo dejisanayso marka waxay ku kala duwan yihiin just kaliya kani waxa weeyaan waa view waxa weeyaan waa meelahi aad ka ogaanayso enterprise ki waxa marayo kana waa toolka dheen aad ku shaqeynayso ha wadna santa maanu ugu dugal continuation ba tan ka soo garanaysi bal hal mid iga sheeg continuation is okay maxaad ugu tarmaanin continuation is hal mid iga sheeg continuation is ba tan ka continuation ba tan ka ah okay continuation ba tan ba tan ku wuxuu kala baxay bull flag iyo bear flag aye blue flag waa marka uu kor u socdo wax weeyaan marka uu kor u socdo bear flag wuxuu ahaa marka aad rajaynaysid inuu hoos u dhaco oo marna hadana kor u kaco upward iyo wax weeyaan downward continue buu sameynaya movement ama dhinac buu dhaqaaqaya markaasna waa halka ugu possible sanad suuqa ka gali karto su'aal bay u qabay samaha ha hal su'aal bay u hadhay way waxa dii sheegtaa kan kan dadka qaybtiisa dhaxay ya macal kan dadka qaybtiisa dhaxay waxa loo yaqaanaa kan dadka qaybtiisa dhaxay waxa loo yaqaanaa waxa weeyaan body wuxuuna kala baxayaa wuxuu kala leeyahay waxa weeyaan close iyo open thank you for my time okay ha aanu big bay aan ma tan tahay walaal hay walaal halka say ku dhamaaday su'aali اه اسمحوا لي اسالكم بعد عطلة تصحيح اوكي دمانتي وسلامه يا رمضان كريم رمضان صفاء صفاء محمد سلام عليكم سلام عليكم السلام ورحمه الله صفاء محمد سعود والله الوندو هي مغاي هو صفاء محمد waxaan joogaa magaalada Hargeysa waxaan ka tirsanahay teamka Higsi waxaan kub gudbay level 1 kiiba aniga kub gudbay level 2 baan gudbay imiga su'aalaha mid dadku weydiinaya waxa weeyaan oo kaliya ta level 3 ga aad ku tirtaa level 4 ka bayo gudbaysa ka su'aalaha waxa maqan saa bacda xisadda ka bacda waxa jahaa bacda xisadda ka bacda waxaa soo diyaar garoobay inshaalla waa goormana markay su'aalaha dhamaadaan ardayda inta ay intermediate baa dib ugu dambeynaa saaradii ma basic ah inshaalla hadii ka horreeyo kuwa intermediate laakiin sidaa gacanta ugu taagnaa markay dhamaadaan baa muujinay afar shan meel aan saaray dadka ay وحقول لك شنو يعني حاول تعمل انا وقلت لي سؤالي انا سؤالي دائما بعد اول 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 اوكي فاضي ديجيتال يا فيلا يا واحد ارديده صفاء محمد وعن لي صفاء محمد ها او شفت هذا هيسا هو
كجر إن شاء الله زوجنا كبرح إن شاء الله بيزجا ما كان أردن تيني كاتب بمين إن شاء الله يا هذا يروح بيزجا نزوس نغنى هدي الله قدره سفر محمد إن شاء الله بعين وهاي وحنقول جينا مكفون كهذا مع عبد الله شو مك أردن كلا جاند وتعين تاني مك ولا ورجو على أحمد نروح وكبر يستي وهدر عن لسعود هاي عين إن أفر أردن إكرام عبي أسماء إبو يمنا وان إن شاء الله تشوف الإنسان كسب يروح يسعي يروح خلدان شلون مع عبد الله جاند وتعبو عن عبد الله قاعد تزوجته إن شاء الله أرضي هذا لمن عبد الله شلون عليكم السلام بشير والدوا هاي وحسلام يا دماغ شغل قلياش برنامجك أما كلاس كمان تأسلك على أرضي إذا لو الدنيا سؤالها أيو تذكر إن رجع يجون مرتدى سوكر وحنا أذوق ما نغير شيء محمد شامع وآلاء وبراك مش كنا تديه and سوكر نحن رحنا هدي يقول رياض بعمر سلام يا and هدي وقت جو أذوق هو بنا وده داسيق جو دروس على هيجا and إنتي رقف خوا توقع maybe إنه فاطمة يا هم اسم محمد عبد سلام okay محمد عبد سلام ما مخلص أولال سفي عن معنا عبد الله محمد عبد السلام لا مغلصة برادر سفي عن معنا عبد الله معنا عبد الله سفي عن محمد سفي عن النافنا محمد سفي عن معنا هلا محمد عبد السلام سفي عن معنا مغلصة وحاجة معنا عبد الله في الليل سوري هاي عبد الله وين مغلس هاي مكتوبة سيف أكون مغلس مع عبد الله سيف عن مجا عاجا مش هتشوف توصل تيم كذا سنتا هي ليفل كذا كذا عبد الله هذي كمان أنتي شادي كمان أصلاً وحنا كشوف أبو هلا وحنا كتير سنا هي هيك في تيم ليفل كي هو هو تيم كلا عن إنترميديت الله عبد الله سؤال هاي كوب لاو كلا ديار بات سما ها ديار بات معنا اوكي سؤال هاي يكون علي احمد وكيد وينهين وحوي ملتبل تشويس عمد السحلة باكد دورانيسا سؤال شدك وضوحي كورانيسا اندكيتر كوحا لويا غانا A قابل اسمان بسوقة B واسي كادر في طارها C وعاوية حسين يقوان كاتوكي لتترين كاتا كوكتو عليو كاتر كوان اندكيتر كوحا لويا غانا A قابل اسمان بسوقة دي واسه سارا كاتوچينيا سيستو بوسكو كلا دي واعاوي خوچينيا غوانكا كوغري تريدكا واتواب كرتا دا وردا فهمتي معلم كان كو داي waxay noqonaysaa taawdu meeso ana caawiyo ana taas su'aash mistisi yani su'aash si ana ana jawaabta si si oo ah ana ana caawiyo ku taay macnaha okay waa ku maqlaya brother thank you su'aasha labaad baan rabaa inaan u gudbo dabcan misaltiga dib ugu qaadato su'aasha labaad waxa ku leedahay dhagaaqda koowaad ee kasoo dhagaaqda train line-ka waxa loo yaqaan A pullback B correction C impulse hadaan mar ku soo celiyo dhagaaqda koowaad ee train line-ka suuqa kasoo dhagaaqo ama qiimuhu waxa loo yaqaan A pullback B correction in bar fakhri soo gudbay dadka fahmay tabaan adaan isku dayo ana teacher ayo bulba tan maana ya filaya ah okay waan maasantahay su'aasha saxda su'aasha saxda waxa kuna haysa twin trade wax loo yaqaan a oo ah inaad qaadato trade waqti dheer b oo ah inaad hal lacag laba position ka wada gasho c oo ah inaad trade gasho isticmaal hadaan mar aad ku soo celiyo su'aasha saddexaad ka mid ah twin trade waxa loo yaqaan a inaad qaadato trade waqti dheer b inaad hal lacag laba position ka wada gasho c inaad trade gasho stop loss bilaan waqti aad ku qaadato maana day fahamtay taa koobad igu cilay abdullah adigu maasan call bay soo dhaxgalay koobad igu cilay way dhaaftay koobad okay su'aasha saddexaad hadda su'aasha saddexaad aan ku leeyahay twin trade waxa loo yaqaan a oo ah inaad qaadato trade waqti dheer b oo ah inaad hal lacag laba position ka wada gasho c oo ah inaad trade gasho stop loss bilaan hadda ma fahamtay maxamed
ay kasto kool gusto inaad ana la lacag ayuu kredit ku dhigi karto laba trade hal lacag dhigi karto laba trade hadda jawaabta aan ku leeyahay waa su'aal saaban filayaa iga raalow inaan tii horta maanta xalay jumcada baan meel yar tuulay aaday marka qadka trijiga meel laga helaa koor aaday marka taala saarnaayo iga raalow dimmare su'aashii gaartii tuun trade waxa loo yaqaanaa ee ah inaad qaadato trade waqti dheer oo ah inaad hal lacag laba position ka wada gasho oo ah inaad trade gasho stable city bilaa jawaabta fadlan ka gaarsii b baan qaatay macna adigu maasan b waa maasantahay saaxiib maxamed cabdisalaam saddexdii su'aalood waa ka wada jawaabtay dabcan dib baa resultiga ka ogaan doontaa thank you saaxiib qofka xigeen maybe inu mukhtaar yahay codka iska xil walaal sagal haddaad maqlayso walaal magacaaga meeshaad joogto sub teamka ka tirsan tahay iyo levelkaaga Hello, salaam alaykum. Wa alaykum salaam raxmatullahi wabarakatuh. Walaal soo dhow magacaaga meesha aad joogto sub teamkaaga iyo levelka ka tirsan tahay inta iga gaarsii adigoo maahsan. Macalin waxaan joogaa Hargeysa waxaan ka tirsanaa teamka Horyaal levelkaygana waxa weeye intermediate. Fiican waxaan rabaa su'aashida koowaad inaan ku weydiiyo diyaar baa tahay dabcan soo maaha? Okay, su'aashada koowaad waxay ku oranaysaa indicatorka waxaa loo yaqaanaa qaab dhismeed A oo ah qaab dhismeedka suuqa, B oo ah waa shay khasaaraha kaa joojinaya, C oo ah waa caawiyo xoojinaya go'aanka aad ku gelayso trade-ka. Haddaan mar labaad kugu soo celiyo, su'aashada koowaad waxay ku leedahay indicatorka waxaa loo yaqaanaa qaab dhismeedka suuqa oo A ah B waa shay khasaaraha kaa joojinaya, C waa caawiyo xoojinaya go'aanka aad ku gelayso trade-ka. Waa ka jawaabi kartaa dabcan haddaad fahamtay? Bismillah, haddaan isku dayo, waa C oo ah caawiye kaa xoojinaya, waa caawiya, waa C. Okay, su'aasheeda labaad haddaan ku weydiiyo, twin trade-ka waxaa loo yaqaanaa A oo ah inaad qaadato trade waqti dheer, B oo ah inaad hal lacag laba position ka wada gasho, C oo ah inaad trade gasho stop loss iyo TP la'aan. Mar labaad haddaan kugu soo celiyo, su'aasheeda labaad twin trade-ka waxaa loo yaqaanaa A oo ah inaad qaadato trade waqti dheer, B oo ah inaad hal lacag laba position ka wada gasho, C oo ah inaad trade gasho stop loss iyo TP la'aan. Waa ka jawaabi kartaa dabcan haddaad fahamtay? Haddaan isku dayo, waxa weeyaan C oo ah C baa kaga jawaabtaan filaya dabcan soo maaha inaad trade gasho stop loss iyo TP la'aan. Waa mahadsantahay walaal. Su'aasheeda saddexaad haddaan ku weydiiyo, su'aasheeda saddexaad waxay ku leedahay train lane-ka dhaqaaqa koowaad ee ka yimaada train lane-ka waxaa loo yaqaanaa ama la dhahaa A impulse, B correction, C pullback. Haddaan mar labaad kugu soo celiyo, dhaqaaqa koowaad ee kasoo dhaqaaqa train lane-ka waxaa loo yaqaanaa A oo ah impulse, B oo ah correction, C oo ah pullback. Waa ka jawaabi kartaa dabcan haddaad fahamtay? Haddaan isku dayo, weeyaan C oo ah pullback. C oo ah pullback soomaa? Ah. Okay, thank you sagal, waa mahadsantahay walaal. Dhammaan saddexdii su'aalood aad ka jawaabtay waa mahadsantahay. Marka jawaabta dib baa ka ogaan doontaa qofka xiga, maybe inuu xusan yahay engineer. Codka iska xiran waa sagal, waa mahadsantahay. Halo Xuseen, ma maqlaysaa? Halo Xuseen. Halo Xuseen.
maybe Hussein in a good no engineer. Hussein, for the one I looked at and who's on and I had the phone. Okay, in case of the good like team, I got a message to the team, the Catar Santai, your level camera is in the Sukara, a lot of the Martin. I was saying, I don't know, Kusugan, Gala Garcayo, Catarina, or said team, and left us the Habukira. Okay, Hussein, to an idea, dear boat as well with the Gilikara. Adia, sorry. Okay, so as the cause of Hakula, the high indicator, Ohaloya Gana, eh? Wow, you're hurting a go anchor to get a trade. B was say, Hassara catch your chin here. C or Gabriel Smith the Suga. Adam Ravat, who are you so as you the Kuwait? Educator go Haloy Rana. A or how you're hurting a go anchor to get a trade. B was say, Hassara catch your chin here. C Gabriel Smith the Suga. Where? Mark, what is your other fancy? I'll say, jawaabtiidu waxay noqonaysaa indicator waxa loo yaqaan xarafka A waa caawiyo xoojinaya go'aanka aad trade ku qaadanayso ama ku galayso suuqa. Okay, su'aasha koowaad tabaan waxa ka jawaabtay su'aal resultiga dib ku qaadanta. Su'aasha labaad hadda guda galo dhaqaaqa koowaad ee trade line ka soo dhaqaaqa waxa loo yaqaan A oo ah impulse, B oo ah correction, C oo ah pullback. Dagaaga koowaad ee ka soo dhaqaaqa train line-ka waxa loo yaqaan A oo ah impulse, B oo ah correction, C oo ah pullback. Waxa ka jawaab kartaa dabcan daa fahamtay? Bismillaah, sida aad isku dayay jawaabtaas waxa noqonaysaa xarafka A dhaqaaqa koowaad ee train line-ka soo bilowda mar walba waxa loo yaqaan impulse. Okay, thank you. And su'aashii labaad waa ka jawaabtay dabcan isantiga dib u qoran doonta. Hadii su'aashii saddexaad aad guda galo and fashion is the hazard ay ku leedahay and twin trade ka waxa loo yaqaan A oo ah inaad qaadato trade waqti dheer ah, B inaad hal lacag laba position ka wada gasho, C inaad trade gasho stop loss iyo TP line. Hadaan mar labaad kugu soo celiyo su'aasha saddexaad waxa ku leedahay twin trade waxa loo yaqaan A inaad qaadato trade waqti dheer ah, B inaad hal lacag laba position ka wada gasho, C inaad trade gasho stop loss iyo take profit line. Waxa jawaab ku tarjumaa macnaheeda ay fahantay. Jawaabtiidu sidoo waxay noqonaysaa xarafka B waana in aad hal trade aad laba position gasho. Okay, Hussein, waa iga dhantay kulli saddexdii su'aalood, waa maatsan tahay resultiga jawaabtana dib baa koogan doonta insha Allah. Engineer qofka ku xiga waxaan filayaa inay dhamaadeen. Muxtar, ma dhammaan faano la farxin qorna faano ayaan siinayaa markii la isma qalbinay faano ayaan siinayaa insha Allah. Faano soo noqon. Hello. Ha, assalamu alaykum warahmatullahi. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaaga meesha joogto sub team kaaga iyo level ka maraysa intaas uga raay. Magacaygu waa Fadme Maxamed, waxaan joogaa location kaygu waa Borame. Sub team kaygu waa Higgs. Okay, level kaaga. Waxa weeyaan technical analysis question ka. Okay, thank you Fadumo reer Borame soo dhawow. Su'aashii koowaad ayaan ku diyaar diyaar ba tahay dabcan sawaba. Ha. Su'aashii koowaad waxa ku leedahay dhaqaaqa koowaad ee ka soo dhaqaaqa train line-ka waxa loo yaqaan A oo ah pullback, B oo ah correction, C oo ah impulse. Hadaan mar labaad kugu soo celiyo dhaqaaqa koowaad ee train line-ka ka soo dhaqaaqa waxa loo yaqaan A oo ah pullback, B oo ah correction, C oo ah impulse. Waxa jawaabta dadka waxa ay tahay su'aasha isku dayo waa pullback. Oo ah pullback sawaba. Ha. Okay, magacaagu waa Falmo maasan tahay waxaan rabaa su'aasha labaad inaan ku diyo su'aasha labaad waxay ku leedahay dhaqaaqa koowaad aan ku diisho inta su'aasha labaad waxay ku leedahay indicator-ka waxa loo yaqaan A oo ah qaab dhismeedka suuqa, B oo ah shay ka joojinaya khasaaraha, C oo ah caawiyo xoojinaya go'aanka ku galaysa trade. Haddii amar labaad su'aasha labaad kugu soo celiyo
qaab dhismeedka suuqa waxa loo yaqaan indicator ka A oo ah qaab dhismeedka suuqa, B oo ah shay ka joojinaya khasaaraha, C oo ah caawiyo xoojinaya go'aanka ku galaysa ama ku qaadanaysa trade. Waa ka jawaabi kartaa dabcan day fahamtay su-aashaasi waa C oo ah caawiye xoojinaya trade ka qaadanaysa. Okay, laala waxaa kaga jawaabtay su-aashaasi labaad. طبعاً هل سؤال بايو كارلمان؟ سؤال سيس دحاد أبداً كوي ديو سؤال سيس دحاد حكولا داي توين تريد كوا حولو يغانا A أو أه إنا الغالة تريد وقت الدير أه B إنا الهلا عقل ودوسي شنكوا دقشو C إنا تريد غالة تو استوبلوسي تي بيلان هذا سؤال سيس دحاد مر لباد كوم سؤاليو سؤال سيس توين تريد كوا حولو يغانا A oo ah inaad qaadato trade waqti dheer ah, B inaad hal lacag laba position ka wada gasho, C inaad trade waqti dheer ah qaadato stop loss, inaad trade gasho stop loss TB laan. Waxa jawaab ka taa dabcan day fahantay. Su'aashayda hadda ku jawaabo waa B da. Inaan hal trade okay. Ama tan day faadmo walaal waxa saddexdi su'aalood saasi kaaga dhigay waxa ka jawaabtay. Jawaab dana dib ako kan duta. Thank you. Ama atsan ta inti nera bof kaiga. Hello, assalamu alaikum. Alaikum assalamu alaikum. Maga aga mesha chubtid sub team kaga iyo level kamara isi. Wala lahan chuga megala da muqdisha. Maga igwa Jibril Mohamed Ali. Waha katir sana hai team ka halgan. Level kaiga wa tiri. Okay, Jibril, waa maasan tahay. Jibril, waxaan rabaa su'aalahayga inaan gudagalo walaal. Waa ku weydiin karaa Soomaa, diyaar baad tahay? Haa, diyaar baan ahay. Levelkaagu waa level 3 Soomaa, technically intermediate. Haa. Okay, walaal, su'aashayda kuwaad waxay ku leedahay, waxaad ii sharaxdaa bullbag muxuu yahay walaal? Xaguubta ka dhaca. Su'aashayda kuwaad waxay ku leedahay, bullbag muxuu yahay xaguubta ka dhaca walaal? Wuxuu ka dhacaa bullbacka markii suuqa uu kala wareeg sameynayo, meesha breakout kala wareega marka uu suuqa sameynayo ka dhacaa bullbacka. Halka ay ugu noqdaan waxa tiraa uu ka dhacaa? Wuxuu ka dhacaa suuqa markii uu ku socday muddo up amba down, markii uu sameynayo markaas kala wareeg oo suuqa uu sameynayo ayuu ka dhacaa bullbacka. Kala wareeg aan suuqa kala wareeg loo yaqaan bullback soo maaha? Haa, meesha uu breakout oo loo yaqaanay oo kas oo ka dhacay pullback oo hoos u jabsada suuqa amba kor u jabsada. Okay, walaalaha maasan tahay. Su'aasha labaad waxay tahay hadaan ku weydiiyo waxaad ii sharaxdaa train line-ku qaab noocee u sameysmaa? Shuruudaha train line-ku waa maxay? Marka la leeyahay suuqaasi waa train line, muxuu yahay shuruudaha laga rabo inuu si loo yiraahdo waxaas waa train line? Waxaa la rabaa inuu train line noqdo, shuruuduhu buuxinaya maxay tahay? Shuruuduhu buuxinaya train line-ka waa charterka kala soo baxaysa usha yarta ee trailinka, waxaad ku qabanaysaa ushaas, horta waxaad tagaysaa dheyga. Dheyga marka aad tagtid waa maalinta sidaan u malaynaya dheyga. Markaad tagtidaad usha oo waxaad ku qabanaysaa marka aad uptrain aad rabtid qaybta hoose ee uu suuqa uu ka sameeyey, meesha koowaad ee fullback uu ka sameeyey ayaad usha meesha fuddaad ka saaraysaa. Wiiga ugu hooseeyo aad saaraysaa marka aad uptrain rabtid ilaa laba jeer saddex jeer in uu ku taabto ayaa loo baahan yahay. Tahay su-aasha saddexaad hadaan ku weydiiyo, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay dhaqaaqa koowaad ee trailinka qiimuhu kasoo dhaqa waxaa loo yaqaanaa A oo ah imbalse, B oo ah correction, C oo ah bullback. Haddaan mar labaad kugu soo celiyo su-aasha saddexaad waxay ku leedahay qiimaha markuu trailinka kasoo dhaqaaqo dhaqaaqa koowaad waxaa loo yaqaanaa A oo ah imbalse, B oo ah correction, C oo ah bullback. Dabcan waa ka jawaabi kartaa daa fahamtay? Waa fullback. Waa C oo ah bullback. Waa mahadsan tahay. Waxaa u weydiiyey dhammaan saddexdii su-aalood ee lagugu talagalay. Waa mahadsan tahay. Thank you. Resultigana dib baa ka ogaan doonta walaal. Inshaallah.
ما شاء الله ما شاء الله أرضي إذا هذه هذا نقوم هذا علينا جيسياشة أنت أصيغ على أرضي كتير على معلم كتير أنا سؤالها تصل ودينا كتير أبي في حضور بنوتها حقيقي أرضي بسنبا نوم وغنسة ما شاء الله وحنسير الأولي وحنفليا لبقف بحري وحنفليا محمد يوسف هاي يوسف والله الحاجة يا مكسفون كفر وكفر من حاجة يا لكن حاجة يا مكسفون كي يركب كله إن شاء الله محمد محمد يوسف ها اوكي هيا ورد سوري محمد الو السلام عليكم السلام عليكم الو والله المقع عاجا ميسا جوكتين سب تيم كاجا ليفل كاجا انت عشوك الرأي عادقا ما عصم والله المقع هو محمد يوسف كانت ترسلنا ورسيد جروب شو كانت دوحة قدر اوكي محمد يوسف سؤالها قديها البوطة اسمعنا كوديو عادي اذا انت كان كيجا اوكي سؤال جدك وعادة حيكولي اذا هاي أرض المقع عاجا محمد صباها محمد يوسف محمد يوسف محمد سؤال لك واضح كل هذا هاي توين تريد كواح لو يغانا انا تريد قشو استبلوشي تي بي لان بي انا هلا عقل ويبسي شكو وضا قشو سي انا غالطو تريد وقت دير هذا مرة لوات كوزو علي سؤال سيدك واد راح كل هذا هاي توين تريد كواح لو يغانا انا قشو تريد استبلوشي تي بي لان بي انا هلا عقل ويبسي شكو وضا قشو سي انا غلط تريد وقت دير اه وقت سؤال كنت ضايف فهمتي صعب هاقدر بس تريد وقت دير ما اتصنت هاي سؤال سي لو هذا وين الحال وين الحال ما ركبت قلت كرتا والله سؤال سي عدي مفوز عليا مفوز عليا هاي اوكي twin trade go halo ya gaana baan ku leeyahay a oo ah inaad qaadato trade ama gasho stop loss tii bilaan b oo ah inaad hal lacag loo bixiso ka wada gasho c oo ah inaad qaadato trade waqti dheer ah ma ka jawaab kartaa dad aad ay fahamtay soona koob waxa weeyaan su'aasha hadaan isku dayo waqti go'aan ayaa wala hal lacag baad ku dhigi kartaa position baad hal lacag ku dhigi kartaa اوكي سؤال هذا انا كي جالسيني او سؤال سي لو هذا كويديو سؤال سي لو هذا حكوا لي هاي دقائق هو تريل لينك كسر دقائق واحد لو يقانا اي او اه امبالس بي او اه كوركشن سي او اه بول باك دقائق هو تريل لينك كسر دقائق واحد لو يقانا اي او اه امبالس بي او اه كوركشن سي او اه بول باك اكيد جاوبك انت هذا فهمتي ها وهي بول باك واما سنت هاي سؤال دحاض ده كويديو سؤال سيس دحاض هاي كل هذا محمد لو إن إنديكيتر كوا حلو يا قانا A وعاوي حوتشيني جوان كات كل سترير ك B وشيء خسارة كات حوتشيني C وقاب اسمه السوق هذا مرة وتوسع عليه إنديكيتر كوا حلو يا قانا A وعاوي حوتشيني جوان كات كل سترير ك B وشيء خسارة كات حوتشيني سي قاب بسمياتك سوقة ولو يقانا اندكيتر كيكوسة حضاء اندكيتر وحلو يقانا عاوي حوشنا يا سات سوق وقل لي ما عبتنطا هاي سد هاي سؤالات بوان كويدي يتسل تيجي ندي باكو غام دونطا انت نارا اي
waa hagaag arday kale ayaa marba gacanta dib ka soo taagaysa please and please waxaan ku soo afmeeri doonaa insha Allah waxay muuqanaysaa Xanaan Axmed Xanaan haye Xanaan Axmed السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حنان ورال مغي عاقا ميسا توكتيد سب تيم كاقا يليب مغاقا بسم الله الرحمن الرحيم مغاقا رحمت اسماعيل دقين مغاقا هرقيسا كترسن قروب كهيكسي اوكي سؤال هاي ديال بوتاينا كويديو سماها حنان ها وحانا كتيرا قولك الله فالتري Technical and Bullbag. Mahadsantahay su'aashii labaad daa ku diyo su'aashii labaad waxa ku leedahay twin trade-ka waxa loo yaqaan A oo ah inaad gasho trade stop loss iyo TD la'aan B oo ah inaad hal lacag laba position ka wada gasho C oo ah inaad qaadato trade waqti dheer ah hadaan mar labaad ku soo celiyo twin trade-ka waxa loo yaqaan inaad trade gasho stop loss iyo TD la'aan B oo ah inaad hal lacag laba position ka wada gasho si oo ah inaad qaadato trade waqti dheer ah waxa jiraa guud ahaan fan waa si oo trade dheer insha Allah samfaha waa si oo trade waqti dheer ah ma aan taa jiraa saddexaad dal ku diyo aan indicator ka waxa loo yaqaan A oo ah qaabnimada suuqa B oo ah sheekha saaraha ka joojinaya C oo ah caawiye xoojinaya go'aanka ku dhisan trade su'aashu saddexaad u dambtaha ku leedahay indicator-ka waxa loo yaqaan A oo ah qaabnimada suuqa B waa shay khasaaraha ka joojinaya C waa caawiye xoojinaya go'aanka ku qaadanaysa aan ku galay trade aga tuu aan kartaa bay fahantay C waa C oo caawiye xoojinaya go'aankaaga waa maatunta walaal Xanaan sidaa sidaas ka dhigay resultiga dib ka ogaan doontaa engineer-ka ku wareejinaya way hay aad iyo aad bay Xanaan u maasantay Xanaan codka saxda ah Allahu Akbar codka xib waa maad cilmiye macal Abdalla oo iyo macal Axmed oo su'aalaha u badan maanta qaadayay dabcan laba arday kaliya aan u dhiman gacan ku taagan tahay labadaas inuu siin doono insha Allah waxaan soo afmeeri doonaa hadii la idmo almost arday dhowr toban gaaris ayaan galabta fursadan ka faa'iideystay wixii kala ardayda kale in gaarsiin karo insha Allah maalinka Isniinta aan taan siin doono insha Allah عسينا يا ارض ابو قرطه عبد الله المره عبد الله المره شنو عبد الله المره عسينا وحنا سؤالها انت دمن لو دميسر دوم ان شاء الله انجينير احمد عبد الله احمد قاعد سوتر ان شاء الله الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شنو استاذ محمد جامعه ودو هي مغعي وعبد الله قرا علي jooga magaalada muqdisho kana tirsan xigsi team walaal su'aalaha abdullah iyo roob degel karaya soo ma hallo su'aalaha in kasto hooga meel buuq laami in jooga hada xis soo baxay dana waa isku diyaar insha Allah diyaar waxaad wiishaa video clip waa in sawir walaal hadaan isku diyo waa sigis waa lixweyn su'aashayda labaad kandalka qaybta dhexe waxa la yiraahdaa boarding laakiin qaybta dhexe weeyaan deeqada labaad maxaa la yiraahdaa macali ugu soo celi kandalka soo ma garanaysin haa qaybtiisa dhexe waxa la yiraahdaa boarding boardingga weeyaan qaybaha xariiqaha dhaadheer ka kor iyo hoos uga baxan maxaa la yiraahdaa ha kanalka qaybta waxa jira markuu baxo waxa jira qayb week ah oo caata iyo qayb body ah qaybta marka qayb wuxuu leeyahay qaybta kore
oo kor oo fiiqtan waxa la yiraahdaa obina la yiraahdaa qaybta hoosana fiiqtan kale u salaaxay way hadii sheegtaa soo sheegtaa ee liber trace يا معلم ليبر تريسمنت معلم وشو عليك شالو تريسمنت هي ليبر تريسمنت بحق كل دوين هذه جو في شيء اللي هي نمبر 6 سو مقدام معلش ايش معنى فهم وحويا سؤال شو حق وضع ما يسعر وما حي ليبر ريتريسمنت بيبني بيبني سال شاف كان في سوبر وحويان راح لو يقال انه الى تويت تو قال انا سوق برضو دقائق وسمين يكون بعد يكون بعد ان شاء الله مطلوب امين ديبر مطلوب ديبر كنا ميال بكم أخلاش شارع كنا ميال بكم أخلاش شارع دواء أحنا ديبر قوة محيش أشتاذ سعيش هسي بدل هاي أوزاي سعادو معرفة من معارك ما أدقى عاشت كم معارك مبين أدقى معارك مطورة الكبيرة دي تفتو إن شاء الله نبي سؤالي لفرية كم جواب حتى بني أفضل بني أفضل ما تفضل تحيي اللي بدل إن شاء الله سيدو حيث سؤالي دون في ديان فلا يعني basic ama wadaac sax level 1 ardayda kaliya ayaa maanta u siinaya insha Allah qodobas in ardayda kale ee technicalka waqtigu ka dhacay ay soo daahay waxaan ku codsanaynaa in insha Allah ay soo diyaariyaan maalinka isniinta oo wadaac sax level 1 xagga dhammaan doona sidoo kale loo marmada gaar ah 4 iyo 5 la qaadan doona insha Allah inta aan safasiin waxaan ku horaysinayaa inaan wareeyso in Cabdisaaq Dayib oo gacanta u taagan in Cabaara joogmada Hargeysa waan in leader oo qoliyahana oo gobolka halka ay joogto insha Allah Cabdisaaq Dayib hadda ma qalin soo dhaw insha Allah السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته طيب شلو كور حفيز كارغيسا حالك انك كور ادبن السلام يا دمانتي المعلمين تارديدا ليدرك دوون ا كجرا ان سنت ادبن السلام يا دمانتي ان ربان كريم الله يحي ان حفيزكي ان سون فورغس ارغيس ادو عن هي ما شاء الله وحده ما جيران المعلمين تكل دوون احمد عبدي iyo macallinka kale iyo injineer maxaa jaamac dhamaantiinad baan salaamayaa waxaan leeyahay waqti hadii wacan salaamu allah saaxib aad iyo aad baad maasantahay adiga iyo team kargeysa oo dhan ugu salaam chiefka iyo odayaasha oo dhan ee waa ku salaamayna kelmadda aad leedahay galabta ardayda soo gudbin samaxin noqonaysa ardayda ma maqlaysa injineer waxaan aniga laftay ardayda ma ku jiraayee aniga laftay ardayda ma ku jiraa inaga oo dhan baa arday aniga maxaa jaamac arday baan ahay ma student ha aniga ardaydan meel wax laga dhigisanayo level 4 ku gudbiyeen ku jira raga waxaan jeclaa lafteeda macaaniga su'aalo la weydiiyo oo aan level ku sii xigisha la gudbo waayay waayay oo galabta diyaar noqotay soo la weydiiyo ha diyaar baan ahay madama oo casharadi hore aan soo diyaariyay in asdax la tinga casharada hore waayay macaan abdullah siin insha Allah macaan abdullah ayaa ku boobsi cabsa qayb isoo waan macallin dayb inagu daahin may 1 minute buu ka jawaabay ila taa ma ka yarbe insha Allah in abdullah haye nood gareeso waan ku furay mikrofoon xagaa ka xagaa cilad abdullah qowey magal saaba nasif yaa wal sif yaa ma ku maqlay waxaan rabaa inaan is raaxdo train line ku soo qayb saaba akhowda sorry waxa ayaa ma soo geeyay dadka waxa ay sharaxdaa halo abdullah way maqlaysaa ah si fiican ma ku boqolay walaal waxa ay sharaxdaa twin trade waa waxa twin trade
twin trail waa waxa weeyaan hal signal ama hal trail oo ku furan ina laba jeer gashid baa loo yaqaan twin trail Allah santay su'aashii labaad waxay tahay su'aashii labaad ku diinay waxay tahay waxay sharaxday indicators waxay yihiin adey shaala ka soo bixin karto fiican tahay indicatorku sidan 10 hor soo barnay indicatorku waxa weeyaan tusiye oo macni confirmation baa laga qaataa waxa uu ku tusinaya indicatorku qayb ku ugu caansan waxa kamida bullet plan waxa kamida stochastic kamida macd kamida smoke kamida iyo kuwa kale badan oo ay waxay kala saaray in kala saaray correction iyo imbalance waxay ku kala duwayeen correction plus waxay ku kala duwayeen waa laba dhaqaaq oo suuq sameeyo dhaqaaqa koowaad ee trend line waxa loo yaqaan imbalas dhaqaaqa ku soo noqda trend line kana waxa loo yaqaan correction ama pullback oo maasum taasi day soo raad ku jiro waxa ku jiro jawaabta ee buuxa tan sneere ma sha Allah waa markii hore way muuqanayay Cabdirsaaq dayib inaysan waabinayn su'aalahani dayib sabti imkaga tirsan tahay raali waxaan ka tirsanahay hormuud tiim ki tiimam ka weyn tiim ka hormuud aad lama waray intiga tiim ka tiimam ka hormuud way yahay maasan tahay Allah ku barakeeyo waxa safa ayaan siinayna insha Allah hadaba safa maxamed safa walaal soo dhawo صفا حقيقه شغله ما عاوز تحن صفا محمد اسماعيل مقالده هرجيسن جوجا وحن كترسن اي تيم كيكسي اوكي وحا كتر وا جلاسكيب ليفل كانت هاي ليفل 1 بان هيو ليفل 2 بان بي ليفل 1 ليفل 1 ضاعت صار بان شتا كسر ميس وهي اقول الان وحن كويدين يا وكليه ثلاث اسئله ديار بطي سما ها والله waahay waxaad ii sheegtaa market participants qolada leeyahay waa imi soo qolo market participant ah trailer ii sheeg ha waxa weeyaan waa saddex qolo شنو واحد صدح قولو صدح قولو مشي كريسا ها هي ايش و سيدني سيشن طوكيو سيشن لندن سيشن ادو ما ستا سؤالش اللي هذا كو يديني وحا ويان فوركس ما لا سو غابي فوريان اكستشينج اوكي سؤالش اللي صدح لك كو يديني وحا ويان افصم على هم حلو وجهه باي يو سيل باي وحويان باي ويتش وحبات سويب سنسا سلنا وحبات يبنسا ادو ما سنت ثانك يو مكسون صحيح وهيا سفره وان دغسني سدح سؤالنا ان شاء الله جواب ديبان كشيكي دون هدي الله يدمو والسلام يا مركله ضمان ارداده يا معلمين تا يا ليدرده سونكا كجرا دال يا ترتن ادق ايا سوده حقيقتي ليدرده waxay muuqanayeen ardayda oo soo dhisayaan ما شاء الله قلبته waxaan ka tagnay oo kaliya hadan rabeen aan sheego waa Cabdi Qadir oo ka mid ah timka Halgan kaliya ayaa chance noo samayay waayay intii kala waan dhameeyay Cabdi Qadir laftigiisa isagana raacino arday aan raacino Cabdi Qadir hadaa diyaartay insha Allah su'aalaha waxa ku wadin doona insha Allah Abdullah maana Abdullah ku wadin insha Allah su'aalaha Cabdi Qadir assalamu alaykum soo dhaw wa alaykum assalam aad iyo aad u mahadsan tahay walaal waa تقاد عبد يوجا كامبالا ان كان سو بحي 2014 ان ديار نو هين سؤال لي ويديو عبد القادر وحاج تقاد كامبالا ميا ها كامبالا وانا كنت سنت هاي سب تيم كلو يقن هلقل سيف يا عم اوكي واي ان عبد الله قول شنو هذا ان شاء الله سيو مركا سؤالي كو ويديو مع عبد الله عبد القادر ليفل كيت يا اخبر شده ليفل 1 ولا لا ليفل 1 بعد ما يسي افراتك فيديو ما كبحد سفيعان وحن اوغ سو بحي اون كجري تيمكي هلغن
اوكي عشرة حقي قبل حبيبي قولك وضل عك تصار مسي قولك هالجنب العشرة جيس وضل عك تصار بعد جيس مع العنور أربعة ما ستويها ستة شهور بكويدين يا ديار متى ها معنا ديار أنا اوكي وياه عبد الغادر يسوق ون مينت عبد الغادر وشو كمبالا وكت سنتين كهالجنب ويا عبد الغادر سؤال شكل كويدين وحوي قولوا يمكن لي لو ماركت بارتيسيبنتس واقوى وين مش قرا ترى هاني شيء ماركت بارتيسيبنت وماركت بارتيسيبنت ما تري ها إمي سقروا ترى هاني شيء إمي سقروا وليح جروب أوكي مدي الله بيجي الشيء مدي الله بهديان كجشيكم معلن وانك government central bank financial institution وما سنتا وما سنتا ارجع فوركس محل سجار ولا فوركس و foreign exchange okay thank you buy yourself ايا كود حرت عشرة لا افسوانا محل وجهه buy yourself buy و سجادشو sell و اسك جديد buy و انا حصدتو sell و حصدتو انا اسك جديد aad baad ma san tahay waya jawaabta insha Allah haddii ku sheegdo insha Allah waxaan filayaa macallin Cali Nuur inuu khasbi jiro macallin Cali Nuur gacanta u taago macallin Cali Nuur waa macallin ka qolka wadada aksar gacanta ku haya macallin soo dhaw insha Allah si fiican kelmada macallin Cali Nuur ma lay maqliya si fiican ma lagu maqla aad bay salaam ya dhamaan ardayda su'aali ma la ardayda basiska ما يقول لما يستد لما لا أردك لي أقعد عندك تاك تيجي أنا بقول لما ينها إتك اللي قعدتهم تاكنا لا دي لو أردي إلا ليه إيه صو ما نسوق بي نقول وقصد رأي ما يسوق تاكنا أنا قعدت هم سمي يسوق المسوم وحلا يا أبا أما هو ما يسوق اللي بقى مقعدت ما يسوق تاكنا لو ذاك اللي أكتر إن شاء الله ما لك سنين تم يجي السنة أنا مركلة إن شاء الله إن شاء الله أردنا واحد من شيء نحن محيط ولا عشرة كتبحان وأيش اللي وراك بحان ومحيط ولا أنا جروب سوي سكرين مره جروب لو صدر ولا راح جروب كاب حال لجر روا سو ومرك جروب صار ده اسمه مطيع واستمر كي لو بيو ومحيط ولا ده وصل الله أردنا هذه بين سلامي يا خبزنا كريم بدل دماتين لو ده أردنا ونجيبين ده إن شاء الله تعالى مكة بيتوا تطبقون تعالى هذه أردنا بين سلامي دماتين aad iyo aad baad mahadsantahay labada arday natiijada markii hore aan ku hormaro kadib aan axmed u dhiibay dana ardaydi wixii ka soo baxay iyo abdullaba labada arday saad arday ay maqleysheen mid kale xitaa su'aalaha arday la weydiinay ardayda kale dhex fadhiya ayaa xitaa ka faa'iideysanayaba sida argayseen safa maxamed oo joogta hargeysa kana tirsan teamka higsi saddex su'aalad baan weydiiyay laba kamid ay si fiican u saxday xabadna way khaladay saadir dibna haday laba saxday gabadhaasi way gudubtay cali nuur calaamadsan insha Allah ما قاعده كعلي وعلى صفاء محمد صفاء محمد هايه اي شنو كلا صدرك حسين عبد الغادر وجوا كمبالا ودك يوغاندا وصب تيم كهل كنت سنه ثلاث سؤال ما وديني ثلاث لما اورب بوغا جوا حتى ما لم يقصن وحنا ملينيا اني كا ودايا تيم كمبالا كسبحي انه هوغامد ان شاء الله لبدود وهل مره انه سو قرنو ارضي ما شاء الله حنبليو ان سو قرنو لبدا ارضي اي سو ديرغلي هل مره say insha Allah qolka technicalka markii loo gudbay si orod ugu gudbaan orod say ugu gudbaan labada arday la soo hanbaliyo kala dhiri galo insha Allah ma sha Allah hanbaliyo waas qabsato waaka ma sha Allah hanbaliyo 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 maala cali nuur waad qorto somali abd qadir isagana abd qadir ma sha Allah waaga kadib ka fanaa qoro jiraa macallin ahmed ahmed ardaydi natiijada insha Allah ku dhawaa السلام عليكم مرة بعد أن سلام عليكم أصحاب الأخير أيام معلمين تبشت الجروب كان إن شاء الله تعالى أرتا أنت عملت جواب شيء من هذا السؤال من جواب شيء رأيي إن شاء الله متريس من تي أنا ليبر متريس من تي تاع السؤال أي سب جوز حي هاي خمسة وقطع عشرة كم تقول بريستو بروح برنامج هاي عشرة أو كيف هاي من بيها عشرة أو كم يقول كذي إن شاء الله متريس من تي ليبر متريس من تي هاي كل الدنيا nambarada ka soo noqonayaan pool baad waddu deebay oo ka soo noqday tiday dib u timaalaha soo kala xadaya qana shalo
قديم سيدر هذا سيس بناي يسوي ستبع نايل خلاص صار نظام حلو يا قنديل أنت خلاص كل يوم سكان لغود تقول بس وش عشان بام كيسين تريم and أردنا سؤالها ودي وحاب أسماء وصلت السؤال الله بكم بس حري وحكلو بيت بع علي الله بس سؤال الله كم إذا صحري صدحي سؤال and وحكلو بيت عبد الله المري الله بس سؤال الله كم إذا صحري صدحي سؤال een sidaa soo galo xaggu baymoona oo yadoo masax la maasi xisaan oo ka aad bodimaad santii aan xaggu bin halayna oo su'aal masax way gaam laba kamidana qabay inantaas ma way kraan insha Allah nigi suuqan jeenay inay tifi aan uga qabin sabab ka soo naxsan ma soo jawaabi doonto ee qofka goor leeyay gudbana inay noqon doonto aad bodimaad santii salaam alaykum ma insha Allah ahmed oo ku dhawaaqay saddex arday ayaa gudubtay sida ay maqlinay een ahlaam oo qolkaas masuulka ah een technical engineering haday maqlayso ama ay ku jirto gacanta soo tarto mise talo sanbuuski bi reeg u duwaysaa habluhu wallahi waa dadaalaya xilliga sanbuuska hadana ay zoom ku jiraan ma sha Allah qad gaba ayaa ka dal badan ba waa la kala tigi habluhu waa marka xagga laga hablaa ay ragga hablaha oo gaaminayaba waa yahay ahlaam waxaan filayaa sanbuuska u duwaysaa kale waa ugu dindama insha Allah waa u qoreyna een asma oo gudubtay iyo hiba iyo muna hal mar hanbali ha loo soo qoro saddex arday saddexda hanbali ha loo soo qoro asma hibo iyo muna ya abdullahi gudubni abdullahi me abdullahi miramiya ha abdullahi mir okay good afar arday gudubtay ma insha Allah hanbali ha loo soo qoro afar arday gudubtay hanbali ha loo soo qoro hada afarta arday ee gudubtay maanta saddex kamida waxa uu waa higsi higsi award ayuu ku soconayaa oo u jeeda baan filayaa higsi team ha loo hambalyeeyo hambalyaha loo soo qoro higsi team hambalyaha loo soo qoro please ambulance hal niri galiyo liidarada higsi team ha loo soo hambalyeeyo please hal niri galiyo wadu jeedaan ardayda shalay guutan ayagu badnaayeen ardaydaas higsi hadaan shalay waa hibo oo joogta Buurama muna oo joogta Hargeysa iyo Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Mare oo jooga Muqdisho saddexaas way isoo gudbeen tiimka halgan baa lafsiga dambe shidee oo Asma ayaa u gudbtay halgana say ma sha Allah waxaan wareejinayaa Cabdullaah isna balaneegno inta arday ay ka gudbtay iyo cid ay kala yihiin Cabdullaah soo dhawo insha Allah gacan soo taago ardayda u badan Cabdullaah galabta saxay aan eegno Cabdullaah iyo ardayda gudbtay si kala noqdaan Cabdullaah aan eegno iyo ardayda Cabdullaah soo dhawo aan wadow haysnaa doon ma san tahay hadii aan isku dayo dadka gudbiyana sheego su'aalaha waxay ahaayeen multiple choice sidoo kale saddex baa ahaayeen total guud qofku hadii uu laba kamid garto xabad kamid khaldana ee uu gudbayaa dhimbar laakiin hadii uu laba kamid khaldo xabad kamid uu saxana dib uu laaban doonaa shaala next week buu soo adkeyn doonaa hoon weeyga damru oo kuga dadka ka dhigaysay waxa ahaa total guud sidoo qof weeyaan sidda qof ninkii la hadlay sidii laga qabo maxamed cabdisalaan ninkii la raado saddex su'aalada waydiyay uu saxay uu gudbay ardaygaas maxamed cabdisalaan sagal inanta sagal walaashay waxa waydiyay saddex su'aalood laba kamid oo kala dhahay halka mid kamid ay saxday dadmeen macnaheedu waxay tahay next week insha Allah hadda soo adkeynaysaa inay ku jirto marka sagal waa dib u laaban doonta insha Allah ninkii la raado Xuseen isna saddex su'aalood aan waydiyayba oo kacwaal uu na saxay taa macnaheedu waxa tahay inuu gudbay aan fuad adawi ma daysna aan saddex su'aalood aan weydiiyay laba su'aalood ka mid ah faadum maxamed suuri faadum maxamed laba su'aalood oo ka mid ah su'aalaha weydiiyay way ka jawaabtay halka mid ka mid ah ay qaladay taa macnaheedu waxa tahay inay faraad yar ku baxsatay oo saaf ku gudbtay laakiin iyada ku dheeda ay ku jirto qodobkaas adkeynay haddii wax badan dib u baari doonto insha Allah nig Jibriil hadaan gudbo Jibriil saddex su'aalood aan waydiiyay aan saddex su'aalood baa ahaayeen laba kamid oo khaldan halka mid kamid oo saxay taa macnaheedu waxa tahay in xirta next week ku biiri doono isna insha Allah aan oo dib u laaban doono maxamed baan filayaa inuu qofka maxamed isna saddex su'aalood baa waydiiyay laba kamid oo saxay halka mid kamid oo khaldan taa macnaheedu waxa weeyaan inuu gudbi doono isna insha Allah oo iyo dadku ku baxsaday aan hanaan gabadha leedahayna waxaan weydiiyay saddex su'aalood
صدح السؤال أنا وجيبه ويس حضي سس حين أقول شو أكتر دمان تام على ذو حتى ينن بدوتي نيك وضع يا اسمع اسمه أرجس هذا اليوم سؤال لي ليدر خاص مصطفى ما هم يجي اسمع ليه سوا عبد الساق سوري عبد الساق ضيب بس ما صدح السؤال أنا وجيبه يسق وروح بمن بقول شو أبي تام على ذو حتى ين وصعد كش كش سؤاله أبغى ما استنسني أنا ده سيجي بنتي thank you وهجاك وهجاك أوه محمد ما يسروي ما شاء الله حل مرة إنه مركع عرضي لبدوتي وهم بليينه ومحمد عبد السلام وتشو جنب ولا أبوه هلا وكتسن سبتين كهيكسي وعكلو بدو كده وشي عبد الله حسين حاجي وتشو جنب ولا قال كعيو وكتسن سبتين كهرسيد وعكلو بدو يفضل هم بليه الورا هم بليه الورا وعكلو بدو تفضل محمد وتشو تبور ما وكتسن سبتين كهيكسي وعكلو بدو محمد يوسف وتشو الدوحة أما قدر وكم يتيم كورسات وحاج بدي قبل هنان وجبت معها هرجيسة وكم يتيم كهيكسي وحاج بدي عبد الله مري مركو ريسوها وحقلو بدي عبد الساق طيب وكم إذا تيم كهرمود ويسوقنا بدي جم معها هرجيسة أنت هسق بدي هل كان أبو حنفلة يا عرضي يو بدين قيت الدمية عبد الله عطيه صغرة تيم كبا وبدنا سي عبد الله وصغر تيم كبا وبدنا أنت محاضري ها ما شاء الله عدالة صغرى تيم قاتها صغري تيم قاتها صغري يكس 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 خايب تنى يكس يوبرنا ورقا اللي درد هرسيدنا وكتشرة ما فيليا ماذا شوي تشوغان ورينتنا ويسقابزين دونا وحاوه يوضيا شغن با كتشرة إن شاء الله عشر كمنا ودوه يارد الوح وخالدي وحو صاحبة برت يوتيوب كان يسوقين دونا إن شاء الله ديوه ألوكتشة قرسين دونا طان أما دوغن يهين كاليسان فالله اللي درد دي مركا ardaydana liidarada hawl ugu laadaan oo waxa weey tartan adag ayaa socda ardayguna dadaal fara badan ha muujiyo insha Allah intaas ay ku soo xiri doonaa kelmadda gabita xiritaanka oo xasiin doona insha Allah hadii uu imaqlayo saaxibkay maalin Cabdirsaad Xasan Kabarle oo inda weeyto codkiisa aan la maqlin ayaan kelmadda xiritaanka xasiin doona macallinkii arday badan soo aflixiyay in badanna san forex iyo ardaydu ay garanayaan maalin Cabdirsaad waxaan maalin arday soo garanayso انت قرنا سماع عبد الساق حسن كبرله حتى هو صغره انت عن قرنا ان توتو صغر انا قرنا وان كيتو كبطا توتو توتو كلاوت توتو ويقول لي بقى توتو توتو وايه توتو ماشي توتو بس وايه مع عبد الساق وما على مين تقول لي سي هذا يا عبد الساق ولا لا هذا ما عبد الساق عبد الساق هذا انا روحه ما وياي مع بساق المدة إن شاء الله حنتان كيقولون تكرده وياي عبد الساق نسوله وين إن شاء الله معلن كنا نسوله وين سوله ولا صغر معلن كسوله ولا صغر إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو روح السلام يا دمان لي ده هذا الكوتشيرة سوم كنن مانتا سيدو كروح السلام يا أرديدا iyana ka soo qayb galay 10 kan maanta wuxuu ku saabsanayay waan maleenayaa xisadihii la kala dhigeysanayay ama ardayga rankiga ku xiga uu sii gudbi doona qolka ku xiga runtii waxaan aad ugu bogaadinayaa macallimiinta ay ugu horeeyaan engineer maxamed jaamac engineer abdalla engineer garda oo runtii aad iyo aad isaga xilsaaray si ay ardayda dhamaan some forks ka tirsan ay wax u bari lahaayeen oo dad badan oo hadda iyaga wuxuu ahaa dirtood ku soo baxay ay kamid yihiin oo ay macallimiin ka yihiin aad baan markasta insha Allah waxaan idin kula dardaarmayaa idinkuna inaad wax ka faa'iideystaan runtii waa macallimiin aad khibrad u leh dhanka forkiska idinkana wax badan idin ka anfici doona marka waxaan idin leeyahay markasta heesadaha iyo xooga saara kulay su'aalaha waa laydin yiriirayni waa arkay laba su'aalooyin saddex waa laydin weydiinayay waxaan maleynayaa qololka sare ba ashirku aad ugu badan yahay aad iyo aad baa idin salaamayaa insha Allah waa isku soo noqon doonaa bariyahan waa la kala mashquulay aad iyo aad oo maasantahay engineer